kulanto waxaan wanaagsan daawada ilaalkana waa boggan kulana YouTube-ka libaaxada geeska waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka qodobada xilligan ee barnaamij wareedkan kaga bogo doontaan waxa kamid noqonaya Xasan Gurguurti waxa uu qarka u saaray in xilka laga xajubiyo waxaan kula wadaagi doonaa mushino waaweyn oo markan lagu abaabulayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xogta kulamo oo caawa ku casuumay xilibanada golaha shacabka iyo sidoo kale aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya maxay tahay dalabaadka xasaasiga uu xilligan u gudbinayo Xasan Gurguurti ayaa sidoo kale barnaamij wareedkan ku eegi doona qodobada kale waxa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyay Itoobiya waxay qaaday tallaabo oga sii dareysa xiisadda u dhaxaysa Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya waxay ku guddisay inay qaadi doonto tallaabooyin degdeg ah hoggaanka kala duwan ee ku gadaamay arrintaas iyo sidoo kale barnaamij wareedkan xilligan ku falaqeyn doona qodobada kale aad markana ku daawado taawada yar waxa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyay shirka golaha wadatashiga qaranka ee ka soconaya waalmihii la soo dhaafay magaalada Muqdisho caasimadda dalka xogta kulamada kala duwan ee xilligan la qorsheynayo sidoo kale Xasan Gurguurti oo qorshe cajiib ah degay ayaa sidoo kale barnaamij wareedkeena imi ka dhatay ku falaqeyn doona qodobada kale aad daawada yar warkana ku daawado taa waxa ka mid noqonaya Mustafa Cagjar waxa uu ku dhawaaqay arrin uga sii dareysa xiisadda oo la fiyo sidoo kale aan dhehe Itoobiya maxay tahay arrintaas ayaa sidoo kale barnaamij wareedkeena imi ka dhatan ko aan ku falaqeyn doona qodobadaas iyo sidoo kale qodobada kale ayaa daawada yar daawado taa kaga bogo doonta barnaamij wareedkeena xilligan taariikhdu waa 29 bisha 10aad ee Oktoobar sanadu waa 2024 ku soo dhawaada daawadayaal warkaad maqashan oo kooban hase yeeshee waxaan idan xasuusinaa in maanta ay ku beegan tahay maalinta u dhaxay qaraxii soo bato aan wada duceyno dhammaan walaalaha iyo sidoo kale saaxiibada ku wada geeriyooday ama ku geeriyooday maanta oo kale 2 sano ka hor magaalada Muqdisho caasimadda dalka qaraxyadii ka geysteen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab inta markii laga soo tago daawada waxaan ka codsanayaa inuu soo birto aad ka mid noqoto saaxiibadan ugu xiran muuqaalka la gareeyo share gareeyo la sii wadaagto asxaabtaada arasana qaybta faalada nagu leebto waad ku maasantahay daawasha la socodka wararkeena waa hagaag waxaan ku bilaabayaa Xasan Gurguurti waxa uu muuqdaa in wajahaya culaysyo xoogan oo dhinaca siyaasadda iyo sidoo kale mushinada kala duwan ee ka dhanka isla markaana la doonayo in guud ahaanba xilka looga xayuubiyo Xasan Sheekh Maxamuud waxa la warinayaa in imika dadan inuu wajahayo kacdoonada ugu xoogana waxana uu qarka u saaray inuu waayo guud ahaanba kursiga in madaxweynaha dalka ee uu ku fadhiyo muddo 2 sano iyo sidoo kale in 5 bilood Xasan Sheekh Maxamuud oo la doortay 15kii bisha shanaad ee sanadkii 2022 ayaa waxa uu ku fashilmay guud ahaanba hoggaaminta dalka isla markaana waxa imikada tan barnaanka imaaneysa xogaha kala duwan ee ku gadaaman xilka qaadistiisa ayaa abaabulayaan xubno ka tirsan xisbigiisa UPD iyo sidoo kale xubno kale oo iyaguna ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka iyo sidoo kale aqalka sare ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya xogo kala duwan oo soo baxaya waxay tilmaamayaan in Xasan Gurguurti lagu eedeenayo in xisadiisu markan ama in xisada lagu heeso ay la xiriirto dhunboobka iyo sidoo kale dhaca iyo sidoo kale laynta askarta ciidamada dawladda Soomaaliya waxa uu ku fashilmay guud ahaanba hoggaaminta siyaasadeed ee dalka waxana uu isku wadi waayo guud ahaanba dalka kadib markii dhawaan uu dhumiyay maamulka Puntland sidoo kale imikadana uu dhumiyay maamulka Jubaland iyo hore u sii magnaayd maamulka Soomaaliland ee ka tirsan jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu caawa kulan degdeg ah isugu yeeray waxa uu sharaf ku casuumay xildhibaanada 2 aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kaas oo ka qabsoomaya xarunta looga arimiyo dalka ee madaxtooyada fariin loo diray xubnaha xeel 2 aqal ayaa lagu wargeliyay casuumada uu fidiyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaana loogu sheegay qoraalka in kulanka uu ka qabsoomayo filla Soomaaliya in 7 fiidnimo oo caawa xildhibaanada sharafta leh caawa waxaa jirta casho sharaf 2 aqal oo uu sameeyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud goobta filla Soomaaliya waqtiguna waa 7 fiidnimo oo biya ama masalideen ayaa lagu yiri fariinta loo diray xildhibaanada 2 gole ee baarlamaanka dalka waxaan ogaanay in ujeedka madaxweynuhu isugu yiray xildhibaanada ay tahay inuu ka dalbado in muddo bila lagu daro kulamada kala fadhiga baarlamaanka Soomaaliya oo la filayo in dhawaan la soo xiro sidoo kale wararka ayaa intaas ku sii daraya in qorshaha filla Soomaaliya uu yahay in muddada uu furan yahay in kala fadhiga baarlamaanka lagu horgeeyo hindise sharciyadka ama hindisayaasha doorashooyinka iyo sidoo kale guddiga laga magacaabi doono si loo ansixiyo baarlamaanka ku raay maal mariyaan kulanka caawa lagu yiray xildhibaanada 2 gole ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan Muqdisho ay ka socdo shirka golaha wadatashiga qaranka ay ka maqan yihiin Puntland iyo Jubaland lana filayo in laga soo saaro go'aamo la xiriira doorashooyinka dalka arrinta ugu weyn ee laga filayo shirka ayaa in madaxda ay ku dhawaaqaan go'aan muddo kororsi ah 1 sano ah oo lagu qaadanayo doorashooyinka qof iyo codka laakiin arrintan ayaa mid horay ay uga digeen mucaaradka ma iyo sidoo kale maamulada ka maqan shirka golaha wadatashiga qaranka sidoo kale lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo sida baarlamaanka ay ka yeeri doonaan go'aamada la filayo inay ka soo saaraan ama ay soo saaraan golaha wadatashiga qaranka ee ku sirsan magaalada Muqdisho caasimadda dalka isla markaana Xasan Gurguurti oo horkacayo
kuwaasi oo doonaya hadda inay ka geysaan qaybo badan oo ka mid ah dalka in majarooyin waa jaifooyin siyaasadeed iyo sidoo kale xaalado kala duwan oo ka sii dari kara marba markay ka dambeysa sida ay sheegayaan dadka kala duwan ee falaqeynaya in shirka golaha wadatashiga qaranka iminkada tan ka soconaya magaalada caasimadda ee Muqdisho shirkan ayaa waxa wajahay fadeexado xoog leh isla markaana waxaa horay u fashilantay isku dayo kala duwan oo la doonayo in lagu dhaqangeliyo shirkan hase yeeshee in waxa guud ahaanba xusid mudan in shirkan uu ka baxay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Mudobe oo sheegay in guud ahaantiisaba shirkan uu yahay mid fashila waxaana uu ku micneeyay tani inay tahay mid ka sii dareysa isla markaana laga cabsi qabo in maalinba maalinta ka dambeysa wax badan isbedelaan weli waxaa la socotaan daawadayaal warkeena Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in markii ay safareed la saacadeen Soomaaliland lagu cambaareeyay laakiin maanta dadku isweydiinaya sababta aan ficil oga dhigi laanahay safaradka Abiy Axmed Cali waxa uu sheegay waxa uu si aad ugu difaacay saxna u arkay safaradka baday la gaartay maamulka Soomaaliland ee ka tirsan Jamhuuriyadda Soomaaliya dhinaca kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali waxa uu sheegay inuu san jirin degdeg ay ku meel marinayaan safaradka laakiin ay qaadan karto tobanaan sano si looga dhabeeyo riyada Itoobiya ee gaarista badda cad waxa uu sheegay sidoo kale in ay markasta qasabtay inay qaadaan tallaabadan degdeg ah isla markaana waxa uu sheegay sidoo kale inay qaadi doonaan tallaabooyin nooc kasta leh xilta hadii ay dagaal noqoto sida uu sheegay hadii la huri waayo waa sida uu ku doodayo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali oo ka hadlay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya dowladda Itoobiya ayaa wali ku cadoodeysa inay lagama maarmaanta inay qayb ka noqoto howlgalka in cusub ee Soomaaliya xilli dowladda Soomaaliya diidanta arrintani Itoobiya ayaa walaal xoogaa ka muujisay amnigeeda hadii ciidamada laga saaro howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya tan oo ah mid la yaab leh maadaama aysan difaac ama aysan dhicin firaaq amni marmar siyaasiyaha Itoobiya ee amaankeeda ayaa u muuqda mid ay uga walaacsan tahay in ciidankeeda lagu beddelo kuwa Masar oo si weyn isku hayaan isla markaana ay kala dhaxayso xiisadda ka taagan wabiga Niilka Itoobiya ayaa haatan dadaal hor leh ku bixinaysa sidii ciidamada in ama ciidamada uga muuqan noqon lahaayeen howlgalka cusub iyadoo ku buriisay Midowga Afrika iyo qaramada midoobay inay ka hortagaan dadaalka soo ciidamada looga saaray howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna cadeysaneysa marnaba in ay ciidamada Itoobiya ka qayb noqon doonin howlgalka cusub ee ATMIS haddii aysan ka laaban heshiiska badda ee Soomaaliland la gashay kaasi oo ka soo bilaabatay xiisadda ka dhaxalaysa labada waddan ee Soomaaliya sidoo kale Itoobiya toddobaadkii hore dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in Itoobiya ay lumisay kalsoonida ay qayb kaga noqon lahayd ergada nabad ilaalinta Soomaaliya Soomaaliya waxay dooranaysaa dalka waa dalalka ciidamada ugu deeqaya ayuusom laga bilaabo Janaayo sanada 2025 ayaa lagu yiri bayaan soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya si kastaba Itoobiya ayaa taageero ka weysay ama ku weysay go'aankeeda la xiriirta ku adkaysiga heshiiska waa ku adkaanshaha waa ku askaysashada heshiiska safaradka ay horaanta sanadkan wada saaxiibeen Abiy Axmed iyo Muuse Cali Muuse Bii Cali kaasoo dhaliya xiisad xoog leh oo u dhaxaysa Soomaaliya sidoo kale Itoobiya isla markaana sidoo kale ku fiiftay ku faaftay qaybo badan oo ka mid ah dalalka gobolka halkani waa libaaxyada geeska daawada nagu soo biro kamina qoysa xibada nagu xiran muqaalka laga galay shirkada oo la sii wadaagay saaxiibta aragtida qaybta falada nagu raabad kuma santay daawashada socodka wararkeena nabadgelyo.